akhyaarta hawada naga daawanaysay wacan oo wanaagsan ku soo dhawaada warkii koobnaa ee telefishinka caalamiga ee SBS oo hadda ayaa si toos ah idinkaga yimaada xarunta aan ku leenahay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Warka kooban saacadan waxaa u diyaarsan oo idinla socodsiin doona hadduu Allaah uu daraydmo anigoo ah Maxamed Bidaanshe. Qodobada aad ku daawan doontaan warka ee koobanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dhagax dhigay mashruuc ay dowladda Kuwait ka hirgelisay meel 1 kiiloomitir u jirta duleedka magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Dhismayaashan ayaa noqonaya xaafad ama deegaan cusub oo lagu magacdaray Al-Amal, kuwaasoo wax lagu bari doono ama lagu xanaanin doono carruurta agoonta ah. waxaana madaxweynaha ku weheelinayay munaasabadaasi wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland iyo qaybo ka mid ah mas-uuliyiinta mashruucan fulinaya. madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dhagax dhigay mashruuc ay dowladda Kuwait ka hirgelisay meel 1 kiiloomitir u jirta duleedka Garoowe ee caasimadda Puntland. dhismayaashan ayaa noqonaya xaafad ama deegaan cusub oo wax lagu bari doono carruurta agoonta iyadoon lagu magacdaray Al-Amal. waxaana goobahan u dhammaystiran baahiyaha aasaasiga ay ka mid yihiin goobihii waxbarashada, caafimaadka, goobihii carruurtu ay ku ciyaaraysay xilliyada ay ka soo rawaxaan waxbarashada, iyo sidoo kale masaajido lagu tukan doono iyo goobo kaloo badan. waxaana mashruucan gacan weyn ka geysanaya African Relief Community. munaasabadii dhagaxdhigga waxaa ka soo qaybgalay madaxweynaha Puntland, xubnihiisa golaha wasiirada, mas-uuliyiinta mashruucan fulinaya. ugu horeyna mas-uuliyiinta hay'adda African Relief Community ayaa faahfaahin ka bixiyay mashruucan iyo qaabka uu soconayo. maanta waxaan halkan u joognaa dhagaxdhiggii tuulada Al-Amal oo ay maalgelisay sanduuqa zakooyinka Kuwait, dowladda Kuwait. waxaan rabnaa insha allah oo madaxweynuhu annagoo ka faa'iidaysanna ka soo qaybgalkiisa inaan halkan insha allah ku dhagax dhigno tuuladaas oo runtii ka kooban qaybo kala duwan, oo ka kooban iskuul, oo ka kooban xarun ay agoontu jiifsato, oo ka kooban xarun caafimaad, oo ka kooban garoon ay ku ciyaaraan, oo ka kooban meel khadamaadka kala duwan oo cunooyinka ay ka mid tahay ku cunaynayaan, iyo madrasada ay ka kooban tahay, iyo masaajid weyn oo qaybtii fayska koowaad oo mashruucan hadda bilowday ayaan maanta halkan u joogaa insha allah. yatakawan almashruu' min masaaxa 40,000 متر. مجموعة المباني اللي فيه 4000 على مسطح 4000 متر. مشروع يوكا كوبي هاي أفرطن كون أو متر وسكوريجا يوكا كوبي هاي أقل ده البيوت كم؟ 15 بي 15 لا لا كله كله مساحة مخصوف 40,000 متر المساحة الإجمالية أفرطن كون أو متر أي هنا أنت بسنيتها. هو المرحلة الأولى من مجموعة من المشروعات، يعني نبدأ هذا الآن في أقل من عام إن شاء الله ينتهي. تكلفة الإجمالية تتخطى $1,000,000. مشروعني وحويا سيد أركي سيمبا قيموك كوبي وقيمتي وجوه الرئيسي قيمتي لباد باكود بحكتا مشروعا وحو العكتا كوكا عيسى مع التأسيس كي يمرك على القلبين وهل $1,000,000. عندنا امتداد للمشروع في المراحل، في مراحل أخرى. المرحلة الثانية والثالثة عبارة عن مجموعة أخرى من المدارس ومجموعة من البيوت، والمرحلة الثالثة مجمع تنموي كبير لخدمة أهالي دولة بنتلاند. مشروع أستاذ أركيسي ما وحو كوبية مشاريع قيبتي وحبر الشدة قيبتي عياء كوعوني كوعوني وحو رم كوبية هاي قيبت الله بينا وحين نقند وانت قيبتي فرصتنا قعنتا واستبص على مشروع. هو يتكون من ست مكونات أساسية، ست وحدات. الوحدة الأولى هي عبارة عن مبنى سكني للأيتام، عبارة عن 10 عنابر وخدمات وحمامات، ويخدم 250 يتيم. قيمة وراء وقيمتي أغون تيسي حاليين وحنا نوقاض يا قيمة تاسي لو بقول يا كنتم أغون يا مركي كرياسي حاليا يا ماشي كعني وح. هناك مبنى خدمات للأيتام عبارة عن مطعم ومطبخ ومجموعة من المخازن يقوم بخدمة الأيتام وتوفير الطعام والغذاء والمشروبات وما إلى ذلك، والغسيل الملابس طوال على مدار الأسبوع. قيبتي لبعض وسائل نشيجي وقيبتي مطبخة عيالك وحكوعنيين قيبتي وحوية درك اللوغو ميريني قيبتي وحوية مخازين تلوغو تلقى العلابتين اللوردقو إيو قيبتي وحوية منك ماشا حكومة عياء قيبتي أغوانتا عنتضها هي meesha uu seexanay iyo meesha uu isagu ku shaqeynay. Dhankiisa mas-uul u hadlay hay'adda Kuwait ayaa isna isla taageen mashruucan iyo fulintiisa. Mashruucan kol kasta oo la arko mashruuc dowladda
halka ka talinaysa ama ka shaqeynaysa ay la shaqeynayso qaybta ugu taagta daran ee agoonta waxaad arkaysaa inuu mashruucaas naajix noqon doono oo meel gaari doono mashruuca waxaan ka bilownay Djibouti waxaan ka bilownay Soomaaliland waxaan ka bilownay Puntland waxaan ka bilownay alxamdulillaah dhimashada aatimaadeen iyo kulanka aad noo sameeyseen iyo soo dhaweynta aad noo sameeyseen waxay ka turjumaysaa mashruuca insha Allahu ta'ala inuu noqdo mashruuc lagu soo wada hirto dadka Puntland oo dhan meeshii doonaan baa joogay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Abshir Yuusuf Ciise ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay xaruntan cusub wuxuuna wasiirku tilmaamay in ay si weyn uga qayb qaadanayso kobcinta carruurta wadana madaxweynaha runtii xaruntan waa xarun aad iyo aad aan ugu faraxsanahay runtii waayo daryeelka carruurta kaliya maaha waa arrin ka qayb qaadanaysa baahinta iyo kobcinta waxbarashada Puntland gabagabadiina madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiwali Maxamed Cali Gaas oo munaasabadaasi soo afmeeray ayaa sheegay in baahi weyn ay agoonta u qabtay dadka agoonta ay yihiin dadka u nugul in ay wax bartaan wax loo baahan yahay runtii waxay aad ugu wanaagsan tahay sababtu waxa weeye dadka ugu nugul waxu qabashadoodu weeye inagu dawladdu tabarteedu waa iska yartahay kasto ku bararagsanahay baahida iyada ah oo ay qabaan ay qabaan agoontu iyo rajooyinku mar walba agoon kale aan ka hadlaa rajooyinkuna waa badan yihiin in cid kasta oo khayriya ah oo xataraysaahi waa soo dhaweynaynaa dowladda Puntland si jiddi ah oo wanaagsan ayay inala shaqeynaysaa sababtu waxa weeye xilaad ka furateen weeye haddii marka barnaamijkaasi uu hirgalo waxaan rajaynaynaa in la sii wado fiisas dambe oo kale insha allaahu agoonihii waa wax weyn weeye hayntooda quudintooda nafaqeyntooda waxbaridoodu waa wax aad u wanaagsan insha allah ajir ilaahay iyo mid maxamed axmed jaamac maxamed bidaanshe telefishinka caalamiga ee SBS garoway xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyay dib u eegista miisaaniyadda dalka ee 2018 ay qaraar u soo bedeleen guddiga maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya kulankan uu shir gudoomiye iyo gudoomiyaha xigeenka koowaad ee golaha shacabka mudane Cabdiwali Sheikh Ibrahim Muudey ayaa dhageysiyay dood dheer kadib codbixinta golaha shacabka baarlamaanka ay u dhacday sida tan 153 ayaa ogolaatay laba kalena waa diiday halka saddex kalena ka aamustay wasiirka maaliyadda Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale ayaa uga mahadceliyay golaha shacabka maadaama ay meel mariyeen dib u eegista miisaaniyadda dalka oo lacag dhan 22.5 milyan ay ku korotay 17 milyan lacagta korotayna ay ka mid tahay mushaharka ciidanka xoogga dalka waaxda wasaaradda caafimaadka ee dowladda hoose ee magaalada Muqdisho ayaa tartan orod ah lagu xusayo maalinta cudurka macaanka adduunka lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaana tartankaasi kala qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid tahay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliya Marwo Khadiijo Maxamed Diiri iyo gudoomiyaha xigeenka amniga iyo siyaasadda Maxamed Cabdullaahi Maxamed Suulax iyo mas-uuliyiin kale agaasimaha waaxda caafimaadka ee dowladda hoose Xamar Dr. Maxamed Caado ayaa sheegay in xanuunka macaanka uu yahay mid saaxiib laga dhigan karo balse loo baahan yahay in jimicsi joogto ah loo sameeyo sidoo kalena wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiri ayaa bogaadisay waxqabadka waaxda caafimaadka ee dowladda hoose Xamar iyadoona sheegtay inay muhiim tahay in bulshada qaybaheeda kala duwan loo qabto tartanno noocan oo kale gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda Maxamed Cabdullaahi Maxamed Suulax ayaa sheegay in tartankan uu dhiirigelin u yahay dadka qaba cudurka macaanka waxaana saaka aroornimadii magaalada Muqdisho lagu qabtay tartan oo lagu xusayo maalinta sonkorta ama macaanka adduunka tartankan ayaa lagu dhiirigelinayaa dadka qaba macaanka iyo sonkorta iyadoo jimicsiguna ka mid yahay waxyaabaha inta badan lagaga boqsoon karo dadka qaba macaanka wararka dibaddana hadaa wadayaal warka koobana ku daawan doonta ana waxaa ka mid ah dambiyada nacaybka ayaa sare u kacay dalka Mareykanka sida ku cad warbixin cusub oo la soo saaray waa sanadkii saddexaad ay sare u kacaan dambiyada nacaybka ku saleysan gaar ahaan weerarada nacaybka la xiriira sida ay sheegtay hay'adda dambi baarista ee Mareykanka FBI-da laamaha amaanka waxay sheegeen in dambiyada la xiriira nacaybka 2017-kii ay gaareen 7,175 kiis taasoo ka badan marka la barbar dhigo 2016 oo ay tiradu ahayd 6,122 warbixinta la soo saaray ayaa la sheegay in dadka ugu badan ay saameysay ay tahay dadka Mareykanka madowga Yurub iyo kuwa Yuhuuda
daawadayaal intaasii waxaan naga eeg warkii koobnaa ee telefishinka caalamiga ee SBS aad ka daawanayseen xarunta uu ku leeyahay magaalada garoowe ee caasimadda Puntland saacaddan waxaa u diyaarsanaa oo idinla socodsiinayay anigoo ah maxamed biidhaanshaa intaan ku kulmi doono warkan warkii xisaa xiga waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo bahda farsamayaqaanada iyo guud ahaanba shaqaalaha SBS السلام عليكم ورحمة الله وبركاته